بسم الله الرحمن الرحيم داود يركسول ودا ايرو تي في وحا مرتي او برنامجك مانتا ان صحفي ابروني اتقانان على ما كحدلو ارماها جيس افريكا marka barnaamijkan waxa ku soo qaadan doonaa qodobo fara badan intaanan barnaamijka u gudagelin Faisal Abdullah ku soo dhawow in su'aashaydu go'roso ku weydiinay bal noo yar tataabo in xaaladda siyaasadda iyo dhaqan-dhaqaale ee geeska Afrika maanta ka jira bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh daawadayaasheena qiimaha leh waan salaamayaa marka koowaad qof walba milayga iyo xilligu jooga ku salaamaya sidoo kale martabada qofal boobleeya ayaa salaanta ku soo gaarsiinaya waan baasan tahay hadii aan u gudo galo su'aashaada si darandooraya geeska afrika sida caadiga ah horta waa meel ay ka jiraan ismarwaa siyaasadeed geeska afrika marka adduunidu ay ku soo dhacdo waxaa ka jira inta badan waxaa lagu tilmaamaa ismarwaa siyaasadeed xanuuno aan dhammaanin dagaalo gaadmareebta ah oo aan la garanayn goorta la aloosay iyo goorta ay baaba'ayaan ayaa horta geeska afrika ka jira waxaa jira qowmiyado badan oo isku hardiya soodimaha geeska afrika waxaa la isku hardiyaa khayraadka waxaa la isku hardiyaa cidda hananaysa horumarnimada geeska afrika marka horta geeska afrika waa meel dhinacaad eegtaba oo dee ay dabka ololayo halkaas waana boqcadda dadka soomaalida ay yaalaan marka geeska afrika horta waa meel noocaas ah runtiina waa meel laga qoray taariikh badan oo dunida waxa kale oo lagu tilmaamaa aadamaha dunida maanta ku nool halkii uu ka soo fufay ama halkii lagu ilaahay subxaana wa tacaala day uu yani arrintoodii iyo noloshoodii iyo jaangooyintooda halkii ugu muhiimsanaa ayaa lagu tilmaamaa marka waa meel haddii la galo bad ah oon laga bixi karin aad iyo aad u mahadsan tahay geeska afrika markaan leenahay aanu imaano gobollada waqooyi ee soomaaliya ilaa iyo jabuuti inta geeska jirta aanu imaano in jabkii goojacde kadib siyaasadda gobollada waqooyi ilaa jabuuti isbeddel ayaa ku yimid waxyaa badan ayaa isbedelay waxaan rabaa bal inaad iga waranto isbedelada ka yimid awgeed ayaa waxaa la isugu yimid waxaa lagu sii dhowr casho ka hor waxaa lagu sii qulqulayay magaalada jabuuti shir ayaa ka jiray madaxweynaha dowladda federaalku ka qayb qaatay wasiiro badan baa ka qayb qaatay dhinaca xukuumadda soomaalilandna waa laga qayb qaatay bal inooga warana shirka waxa macnaha meeshu ku wajahan yahay waa hagaag waa su-aal aad u mug weyn jabkii gootacadda hadii aynu kasoo bilowno run ahaantii jabkaasi waxa uu u dhigmaa marka laga hadlayo dagaaladii waaweynaa ee geeska afrika dhaca mid ayaa lagu masalaa maadaama uu abuuray istraatiijiya ama jugraafi cusub oo siyaasadeed ayuu abuuray deegaanka goojacadda iyo dhulweynaha icc waa dhul runtii dadka degan lagu yaqaano dirirta iyo gumaysidiidka dad lagu yaqaano waa dad runtii hiddahooga marka dib loo raaco waa ilaa 8 meelood oo ay dowladihii ingiriiska iyo xabashida iyo talyaaniga ay ku jabiyeen ayaa deegaanka ku yaalla marka jabkan wuxuu daba socdaa un kuwii hore daba socdaa waana midka soo afjaray dalanteedkii iyo hawaawigii maamulkii soomaalilan la oran jiray halkaasi wixii ka dhacay saameyn qura kuma yeelan maamulkii soomaalilan ee wuxuu ku yeeshay guud ahaan geeska ethoobiya saameyn ku yeeshay jamhuuriyadda jabuuti saameyn ku yeeshay gobollada koonfureed ilaa kenya ayuu saameyn ku yeeshay saameyntaas marka waxay keentay bal in wax la iska weydiiyo oo la isweydiiyo hadduu fufkaasi ama baaxaddaasi saameyneed ay sii socoto mustaqbalka waxa dhalan karaya si aad la socoto maamulka hargeysa wuxuu ku andacoonayay 30 isbuuc gobolladaasi bariga iyo awdol inuu ka taliyo oo ay tahay hadiyad ingiriiska uu siiyey beesha dhexe riyadaasi marka in badan ayaa caalamka lagu maalayay oo dhaqaalo badan lagaga helayay waxaa lagaga helayay wax kaloo manfac iyo dufanba leh waxaa lagaga helayay mashaariic wixii oo dhan maalin qura ayay gamtay waxaynu daawanay waxyaaba dhalanteed dad badan ay la noqotay laakiin u filan waa noqday markii dambe waxaynu aragnay dhalinyaro yaryar oo nimankii 30 guul la carbinayay la tababarayay taangiyada iyo dabaabadaha sitay inama yaryar oo 20 jirra iyo 19 jirra oo eryanayaan ayaa la arkay taasi marka seexanwaa ayaa waxay ku keentay kow maamulkii hargeysa oo muuse biixi iyo inataani iyo maxamed kaarin amamurti seexanwaa buu ku keenay galgalashadii marka iyo uf qaadan waagii ayaa waxay u carareen
قيل لا أقدر سلين إن عجبوتي جبوتي ونقولنا هاي اسمع العمر قيل إنه ياي نيكا قرتها هي اللي مكا الرجال كاكو ريحي نقالة ساند ملتري أجب تبر سردون أنت بكا عاوني محا كان حق له أنت سيس عن محا فائدة وجدت اسمع العمر قيل إسماعيل إسماعيل وحفائدة وجدت إسماعيل وحوكا معاشا ديج ديج بحى ينجرها جيس كصعلة وانين دراغ ديلا ودراغ كم جنا صدا وانين هوب خييبيا وانين أمضى الصومالية ديجو كشقة عالم كنا كده دعيه إنه صومالي وحيو يرتين وحصة مستوى حليلة هي ولا أو بين أ أو أمضى الصومالي اللي هو بهدله مركا إسماعيل قبل ديجنا ده إس سي وحيو واحد أما هو يقانه بفصل مل وتجعل كصعدة أو لسكو هايستو أو إسجنا هنغول هنغول بي واحد شو أسمع أمسنا هنغول كي أما درب بيجي مركي للجبيين وها أصور مي أصور وين قبل كي أوضل أو أصنع مامور كيسي إيو وحقبت كيسي إيو يجون يستاق كيسي ليهم مرك إسماعيل تحسو كدي ديهي إن مروا الباء عن السوق جبين أما إذا كسر بين مامور كي لمع باين سومال لان يعيد مديسا مرك خيال لانتي إسماعيل aya mudaba ila iyo dagaalku wuxuu dhacay waa kuwad la socota mudada hadda laga jooga qeyla dhaanti iyo ila hadda nikeliyado ismaaciil sida dadka ay goob joogayaasha noo sheegeen jabkiiba ismaaciil soo gaaray jabkiiba soo gaaray soo gaaris kaliya ma waxa noo sheegay ismaaciil maalintii lag subaxnimadii la qabsaday deegaanka ila ogliy mid iyo maraag ay ku dhan la qabsaday ismaaciil dadku ag joog heelada sar joog ka dhacay filan waaway ku noqotay yani wixii meesha uu keenay iyo ciidamada Djibouti iyo tababarkii uu bixinayay iyo lacagii wixii uu socon waayay sarajoog uu ka dhacay oo wax la sheegay in maryaha lagu cishay marka arintaas maalinta ka dib Nikeliya Ismaaciil wuxuu bilaabay dhiraan dhirin waa Ismaaciil wuxuu yaqaanaa ka dheefsiga xasaradaha geeska soo hor u sheegay dhiraan dhirin buu sameeyay bal in uu soo yeero dadkii uu markaas oliga la ahaa oo oliga waxa la dadka oo yaani siyaasadda wadaaga ee isku talada shirka marka waxa uu ku qotomaa waa arrimaha qodobada ka soo baxay oo ka dhigdona waa gartay in wali waxa ku guri jirnaa jabkii goojacde waxyaabii soo gaaray in muddadan waxaanu weynay dhaqdhaqaaqii iyo hadalkii Muuse Biixi waa sax in Muuse Biixi waa la way xaq ku dambeeyay een horta Muuse runtii anigoona yani shakhsiyadiisa faragashanayn Muuse waa nin xanuun badan buu leeyahay xanuunada waxa uu dheeraa jaris ku hoornimo iyo macangagnimo qofka macangaga ah wuxuu la mid yahay maamad yahay wan weyn ilaa la qabo indhihi sicirka maarkaan Muuse wixii meesha ka dhacay markuu arkay dee kaninada loo batshay ninkii Muuse meel uu jaani cirib dhigay madaxaas oo kale dhalinyarada oo yani meelaha social media ka hadla Muuse waa geesa dhex socda oo dalanbaabi ah oo sidii nin waalan oo kale faraas saylayo ayaa hor dadka ugu wardambaysay laakiin dadku waxay leeyihiin Muuse waxa uu biiray wuxuu ku guuldareystay awoodi military tii dhaqaale tii siyaasadeed oo laba nooc ah siyaasadda gudaha iyo tii caalamka beenta loo sheegi jiray iyo wuxuu kale ku guuldareystay gunnooyinka caalamka siin jiray sida nimanka RRU-da leeyahay ee ummada argagaxgeliya ee gobolada waqooyi iyo dowladda Ingiriiska lacagta ay ka goysay lacagihii EU-ga ay bixinayeen lacag badan oo dulsaar ah ama dulsaar ah iyo maqaalab wadanka dhexdiisa dhex socday oo wax ku lahaa intaas markay ku dhaceen xanuunana u dheerayeen waxa la filayaa in magada inuu yani uu yahay qof la dabiibayo dabcan lamana oga meel alaala meel uu jaan cirib dhigay xataa dadkii qamamuurti iyo dadkii ku xeernaa iyaga laftooda wala la meel jaan cirib dhigay marka waxaan filaynaa Muuse de in maartay de la raadinayo in dib loo baxta afuufo in Muuse in hadda ereyga ka noojiso ha soo magaalada marayo in sawirka videoga magaalada maray waa baarnay waa bari hore ma aha Muuse naxas buu ku jiraa kulli ila wararkooda cad hiina aan helnay awgid ayaa wax sheegay Muuse inuu soo nooleyn ba Allah uu naxariisto dulinto hadii kala la deewan arki doona Muuse in wali waxaan ku gudi jirnaa waxyaabihii ay keeneen jabkii goojacda kadib in waxa ka dhacay shir weyn ayaa ka dhacay Canada ee mararka kadib malaha way isku soo beegmeen mise xaaladda waqtiga saahid shir ayaa ka dhacay magaalada Ottawa ee Canada shirkaas oo ay qabsadeen in Real bal shirka nooga waran iyo waxyaabaha kaga aadan jabkii kadib in xaaladaha
waxa ay gobolada ugu yirmin yihiin waa la ogaa gooj aad dagaal uu ka dhici doono nimanka ay soo jibin doono SSC dagaal ka socday waxa la waa la ogaa awdana kacdoona ka jiray wad ogtahay waati dhalinyar badan lagu leeyay oo lagu xirxiray shirkaasi marka dadkaasi aan sheegay qorweynta reer awdal ayaa ku tashanayay kagana tashanayay ayu hooga iyo sidii yaani marka ay maamulkan oo yaani burburo ila marka dad iyo bulsho iyo deegaan leedahay waxaad walaac ka qabtaa maamulkan jamhuuriyadda Hargeysa markuu burburo saameynta uu yeelan doono marka in la iska difaaco oo xindaab la sameysto oo maamulkii la dhisto oo ay sandii qaxooti badan ba soo bixi doono dad badan baa dhinaca u soo yaac doona sida dhacday 2019kii markii qaranka Soomaaliya burburay guud ahaan gobolada Waqooyi burburay awdal waxa noqotay meesha magangelisay dadkii barakacay iyo qaxootiiba marka kanna wuxuu qayb ka yahay siyaasadda oo la jangooyo barakacaasi oo laga sii hordago iyo dharbaaxada ama yaani u filan waaga iyo u qoori waaga ka iman doonta Djibouti lafteeda qayb uu ka yahay in laga hortago marka shirkaas horta waa shir nooca ah waana shir ay ka tashiya waana shir de raggii de adarkaysay meesha wixii ka dhacay la waxaan isagay imin magaalada Muqdisho wasiirada wasiir hore ka mid ahaa xildhibaanka ka mid ahaa fanaaniin aqoonyahanno badan oo caalamka African Development Bank u shaqeeya yaani dad badan oo muhiim ah oo madagada bursiya ayaa dunida isaga yimid ayuugana ka tashanayay marka shirkaasi iyo jobkaasi runtii way kulmeen wayna fiicnaad inay kulmaan sababtoo ah way isgarabsadeen way reer SSC waa dad aynu wax badan wadaagno haddaynu nahay reer awdal ama reer awdal state waayo xisbiga USB oo 1999kii aan wada samaysanay Soomaaliya waa qabaayila oo qamaamaysa ayaynu waxaanu sameynaa xisbiyo runtii soo dhiraan dhiriya siyaasadda geeska Afrika marka wadadaynu wax badan wadaagno wadadaynu talo wada leenahay waxaynu hadda waa ku waxtaa dad wufuuda oo Real Estate ayaa tagay dhoobdhoobeynaa SSC markii dhibaatoodu dhacday markii dambe dhulkana xoroobayna way tageen marka waa shir nooca ah oo mirihiisa ama sareedadiisana maalin loo qoran doona macquul ma tahay in SSC hadda arinta ka dhawaajisay SSC iyo awdal barnaamijyadooda inay dib u wadaagaan oo shaqo ay wada qabsadaan ku saabsan dhinaca Waqooyiga waa mid furan bulshada saa hor u sheegay reer SSC iyo reer Awdal State wadad wax badan wadaaga wax kala dhex geli karaya ama masiirka ama ayooga yaani u diidi karaya inay yaani oli noqdaan ama de ay isbahays ama gaasho bur noqdaan waxa u diidi kara mid waayo dunidu baantu waxay u xaqleeyaysaa in qof walba oo qofka uu u fahmi karaya aragtidiisa ama siyaasadiisa inuu wax la yeesho marka kama hor dhacayo laakiin waa dadka inuu dad soo xigno marka waa macquul macnaha in daawadayaal waxa nagala socotaa waa Iro TV wali kamaanan maanan dhameyn barnaamijkeena su'aasha ugu muhiimsan oo ku weydiin doono oo ku saabsan Djibouti intaana u gelin ayaa waxaan rabaa su'aasha ugu dambeysa jabkii gooji cabda kadib inaan ku weydiiyo maamulka SNM waxay isku dayayaan ama maqalna hubo Ruusi iyo barnaamijsha ayay wadaan ma laga yaabaa inay dagaal ku qaadaan SSC waxaa jira propaganda runtii iyo dad indhaha u sameynayo maxamedow dagaalka ay leeyihiin waan qaadayna wuxuu la micno yahay socon kara weynaya aynu orodno yaani waxaan ku leeyahay dhowr iyo soddon guug wixii ay aruursanayeen oo qob iyo sanad iyo dadba ahaa waa la liqay dadka maanta la aruurinayo waa caruur iyo haween waxa la aruurinayo in marka ay suuqa soo gashadaan idah iyo propaganda dagaal baan qaadayna waa waxyaabo yaani halaasi ah oo iska xasaawa marka hadday wax dagaal qaadi karaan dee ma isoo baxaan marka taasi hadday isku dayaan xataa in dagaal qaadaan dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid isla soo galo dhulka maanta ay sheeganayaan Hargeysa iyo Burcad iyo Barbaro in isla soo galo noqon iyo muuqda macnaha propaganda kadib jabkii gaaray ayaga macnaha waxaad leedahay macquul maaha inay dagaal qaadaan iyagu waa laga yaabaa marka la saadaalinayo istaraatiijiyada dagaal ama arrimaha ciidamada waxaa laga eegi karaa awoodda harsan marka dagaal galeyso waa inaad kala hadlo dagaalkii ay galeen maysa kala xalin wixii ay hayeen oo dhan way soo daayeen
marka hadii aynu eegno marka dhinaca ciidanka marka aynu ka eegno iyo qaabka loo dhigo yani khariirada tagada way ku adag tahay xilligan waa laga yaabaa haday muddo dheer joogan oo ay badbaadaan ba ay dabeylaha ka badbaadaan waa laga yaabaa inay soo kabtaan oo ay helaan dad cusub waliba imika waxa la sheegayaa dad ka talawsan xadka hata inay qeyladaan u dirsanayaan oo dhinaca Ethiopia kale oo qoomiyada la rabo in wadanka la keeno oo dagaalka la geliyo laakiin taasi waa la socda dhaqdhaqaaqaasi meelaha ugu badan ee dhaqdhaqaaqaasi laga socdo waa dhinaca awooda loo iman doono marka hadii ay isku dayaan in dagaal galaan waxay noqonayaan inay mar kale qaniimo fiican oo kale ay u geeyaan raisasi waa gartay in daawadii barnaamijka lama tahay xuquuq saabsan yahay dhacdooyinka geeska Afrika su'aasha ugu muhiimsan ku weydiinaya waxa weeye shir baa ka dhacay magaalada Djibouti yaa ka soo qayb galay ujeedadiisu maxay tahay xaggeesu ku wajahan yahay barnaamijkooda runtii waa su'aal qudheeda iyaduna aan isweydiin badan oo meelo badan la iska taago u baahan inta badan dadka Soomaalidu waa dad war ku nool ah inta badan way ogtahay warba u gaaji kuro laakiin qof walba dhinaca u jecel yahay ayuu u qaatay warka innaga marka waxaan ka eegaynaa laba dhinac koow waxaan ka eegaynaa aragtida oo karkariyo Ismaaciil ee ku wajahan geeska iyo jabkii go'cade maamulka Hargeysa oo la baxtay fuufayo iyo suldabaalaha xamar yani xamar oo la deelo suldabaalaha ayaan ka eegi doonaa Ismaaciil waxa uu mar walba yani uu soo bandhigaa hindise lid ku ah jiritaanka Soomaalida Ismaaciil waa ninkii alifay ama buddigo waxa wax loo yaqaan 4.5 ka aafada maanta Soomaali ay ka bixilaaday waa ninka buddigaha uu ahaa maanta aafo kale uu abuuray maxamed oo la socoto kal hore Djibouti waxa ka dhacay shir Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil gabar la isku weydaarsanayo halkaas waxa lagu unkay aafadii maanta aafada hadda socoto madaxeedu halka lagu unkay madaxa halka lagu unkay waxa la sameeyay isbahaysi wad maqashay lagu magacdaray erur Soomaale oo ku saleysan cunfi dad gooni ay lagu riixo dadka goonida la riixayna afka kama dhowreyno aan sheegayna dadka loogu talagalay in lagu riixo waa koow waa gada bursiga daarood iyo raxweyn iyo beesha loo yaqaano xawaadne afartaas reerood ayaa horta loogu talagalay darkii laga tuuro in Soomaalinimadooda shaki la geliyo in siyaasadooda la dhalan rogo in deegaanadooda la bacrimin iyo in dad lagu abuuro yani la isku dayayo oo wayna bilaabatay oo shirka markii halka uu ka dhacay waxaan la socotaa Ismaaciil wakiil xamar tagay wakiil gudoomiye shirkii maamul goboleedada waa taariikhda markii ugu horeysay uu madaxweyne wadanka kale keenay shir maamul goboleed uu hoggaamiyo wakiil haddana carabta tagay haddana halka la isku arkay wax yar kadibna wakiil dagaalkii go'cad wakiil dagaalkii lagu qaaday magaalada La Saxaano halkaas wixii lagu beeray weeyaa horta madaxiisa talaabadii 20 hadda socoto maadaama aragtidii hore lagu guul dareystay aragtidii hore maadaama lagu guul dareystay oo qaybti ugu muhiimsan ee SCC ahayd yani lagu soo jabiyay tan hadda waxa la unkayaa mid kale waxa meesha lagu soo bandhigay in beelaha daarood gaar ahaan Puntland dagaal la geliyo reer SCCna laba dhinac dagaal laga geliyo dulweynaha bulshada Koonfur Galbeed iyadana dagaal lagu furo beesha xawaadle oo ogtahay waxa ku dhacay iyadana sidoo kale gada bursiguna loo meeleeqsado oo yani arrintii 2019 dhacday ee Bino Axmed Key dib loo soo celiyo marka horta taasi waa qodob qodobada aan dadka loo sheegin laakiin xuraaminta ila waxa weeyaan anagu meelo dad baan noo joogo Djibouti waa dhulkeenni dad baa ka qayb galaya dadkeenni ah ka waa qodob qodobkaas marka laga yimaado ee dadkaasi sida hangoolka loogu qabto Ismaaciil wuxuu soo bandhigay wax liyaada confederation ka oo la rabo gobolada waqooyi in maryaha inta dib loogu cisho Muuse iyo jeegaantiisi la baxtay afuufo isaga laga dhigo kan masuulka oga gobolada waqooyi SSC iyo awdal iyo gobolada dhexe oo iswata waa qodob qodobkaasina dees yani waa loo garloolay laakiin fulintiisu waa mid aad u adag kaasi waa qodob labaad qodobka saddexaad waxa weeye in loo yani arrintan loo yaqaano maadaama Artemis ay ka dhamaanayo waqtiga uu ka dhamaanayo ciidamadii Soomaaliyeed ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisadana ay in badan oo kamid walaac laga muujiyay in Ismaaciil uu ka yani odayeeyo
bal arintan in dib loo dhigo oo waqti loogu talo kana waa qodob marka anaga waxa inaga qosiyay waxay tahay koow colaada laga abuurayo geeska marka kale laga aloosayo ummada gado bursi oo dhibaato lagu loo geysanayo ummada daaro dib loo geysanayo xawaad xanween loo geysanayo waayo sidaadaba bulshada Soomaaliye waxa ka dhaxay dhig ba ka dhaxay iyo wada dhalasho iyo isku damba ka dhaxaysa awdal waxa ka dhaca Soomaalida way sameeyeen sababtoo ah dadka Soomaaliyeed sida hore shay wax badan bay naga dhacay mid kale arintan lagu soo dadajiyay in gobolkan la geliyo la qodbo waxa kamid ah shirka ka dhacay Ottawa ee umada gaddu bursi ku tashatay isaga laftiisa cabsi weyn ayaa laga qaba waayo madaxa ama soodinta ugu adag ee uu Ismaaciil yaani waxa weeyaan waa dagaalka ugu dambe meeshu ka galiyo waa awdal awdal la haday ka baxdo basaasinta caa u dhac jooga awdal haday meesha laga saaro Ismaaciil waxay u muuqataa inuu godkis biyo ku soo galayaan marka shirkani waa aafo qof kasta oo Soomaaliyana saameynaya yaa ka soo qayb galay shirkaas oo shirka waxa ka soo qayb galay inta hadda la og yahay saddex xubnood oo magaalada Muqdisho ka yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Badan Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka soo qayb galay wasiirro ka socda maamulka gooni goosadka dhinaca Itoobiya dowlad deegaanka laba xubnood baa ka yimid oo lama sheegin iyagoo laakiin day lama qosayaan barnaamijkeena lama qosayo iyo de Ismaaciil oo de abaanka ama abaawarka oo karkariya meesha wax lagu karkarinayo Hormuz aqalkan Hormuz iyada wax lagu karkariyo afooyinka lagu filkiyo ee asaga de marti loogu ahaa intoodaas ka soo qayb galay laakiin dadka Soomaaliyeed siyaabo badan oo kale oo saaru sheegay nin walba sida ay arintan u saameynayso ayuu dadkiisa ugu macneeyay marka inagu intaasan in badan oo kale way jirtaa laakiin intaasan hadda ayuu ku soo koobayna waa gartay daawadayaal waxaan ku sii soconaa gabagabadii barnaamijkeena su'aasheeda ugu dambeysa ku weydiinayo waxaad samaysay magac bixin oo ah dabagelis macnaha yaa way dabagelisku macnihiisu maxay tahay xaguu soo jeedaa dabagelis runtii horta bal dabagelis horta waa micnayno neefka geela waa waxa ugu mudan Soomaalida jeceshaa ma dhaqto saddex xarib baa inta badan neefka geela loo adeegsadaa ama qawrka ama ratiga ama gurgurshaha ama hayinka niba sidau yaqaan xarig waxaa layidhaa hogaan oo waa kan ninka iyo qawrka u dhexeeya xarigna waxaa layidhaa cayn oo wuxuu dheelitiraa kabaalaha qawrka biyaha ama caanaha wuxuu sida ayuu dheelitiraa midna waxaa layidhaa dabagelis oo saynta la mariyaa saddexdaa xarig way kala mudan yihiin marka midka lagugu tilmaamo hogaan haddii lagugu tilmaamo de nin hogaamiye ah oo bulsho hogaamiye tahay cayn haddii lagugu tilmaamo waxa taa dheelitira siyaasadda iyo nolosha dheelitira laakiin dabagelisku dameeshu gelay wada kaysa dabagelisku horta waa kan nimankan aan anigu laba magacba u aqaanaa waxaan u aqaanaa niman ka faa'iideystay baylaxda siyaasadeed ee ka dhacday gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo dabagelis sababtu maxay ku yihiin hogaan maaha cayna laguma sheegi karo qof marka leh mudban matala oo aan damir lahayn oo aan damqanaynin oo atiisa mashaariic lagu kala qaato oo canshuurta dalkiisa si doona loo qaadanayo hablihii caawiladii carcaawrada adeerka u ah gawaarida saaranayo caruurtiisa loo gacan dhaafayo salaadiintiisa si doona laga yeelayo ugaaskiisa yacni wixii aragti lagu sameeyey oo aan damqanin dawa dabagelis marka dabagelis waxa ah nimankaas siyaasiyiinta sheegta hargeysa xarumaha ama sagada iska fadhiya ee halkaasi ku qanacsan waxaa galo dabagelis ah kuwaasi kuwa ay abaabiyeen oo dhalinyaro ah jira oo ku hadla afkooga oo dhalinyaradana ku dhex jira oo inta badan taageera maamulka gooni goosadka iyo dee calanka yar ee maradan la sameystay iyo waxaasoo dhan marka waa dabagelis ee dabagelis kalkaale marka magaca halkaas uu ka yimid waa gartay su'aasha ugu dambeysa ku weydiinayo ku saabsan gobolka Awdal hadii maanta gobolka Awdal qaladaas laga saaro geeska Afrika soo noqon geeska Afrika wuxuu yeelanayaa wajiga cusub xidigta shan waxay leedahay madax kamid hadii la gooyo magaca xidignimada masiib waa in arabixin cusub loo sameeyo Awdal waa xunlur waa buqcad aad muhiim ugu ah geeska Afrika Awdal waxay leedahay taariikh sooyaal jireen ah oo dhinaca diinta ah oo dhinaca dhaqanka ah oo dhinaca arrimaha bulshada marka Awdal hadii ay ka dhaxbaxdo wala hooga iyo waxyaabahan isdiidatay ka dhaxbaxdo waxay u muuqataa in isbeddel iyo walaac cusub oo juqraafi uu bilaabanayo waxaa kaloo meesha ku jira maxamedow Awdal jiritaankeeda waxaa qayb weyn ay ka noqon kartaa geeska Afrika oo magoolo oo barwaaqooba Ismaaciil iyo kooxdiisa barwaaqooga bulshada geeska ayay ka soo horjeedaan
سبب تو أمد مركي برواقع هشة أو إلهي ودي رحمة يسوع شو أو أي درجة قوستان أو حلو ألان دت كويح نقلان دت فرحسن أو نيتسن لكن هذا دت كي ولا جاهز فرحدي بالودي ده والودي ده ولا جاهز سبب ولا جاهز جاي وحال رواه مركا أضي سياسي دب جلسة إن دت كاسي كان هذا الله وحيه مركا أوضل وهي هرمود كان نقانسا إن جيسك أفرقه مقاله أو برواقه إن أدوا مصنطة داود الكاسو هوها فيست عبد الله فيست أبرولي إن برامج هي لقيم قاتي أنا جو محمد عبد الله إن برامج كاني برامج هذا دم بعالي دي سوق بين دهنا وحمد الله نهاي أدوا مصنطين برامج هذا لقيم قاتا شير غري لايك لناها سبسكرايب لنا القناة كارلوس سمايو أدوا مصنطين وين مردم بيجي برامج هذا لكلام داود الكسر دوادا بوجا منحة يا قري بوجا منحة. أنت بوجا منحة على بورك يعرض يدو حسكلها عمر كائن عيناشة الله يغني عمر بقرة وكمل لها هالجمع ياشي رجع بوتي. إن بدنا نكون ولا ودك نيو كرديني يكون ولا أهانا هل أبو رضي أم عرياشي ووينا إيجاد بوسي كمل لها أيها هرت بوجا سان هرو شيء وبوك تفقتنا ووح والبو والجماعه وجوه وكقري وحاولنا كمدها ضد كي حربيست اللي ورد شلي أيو خيب كها أما بان أفريقانيزم كأمي سنة وبوق يعني بوق أكتب بوق كلا كسيدرا لكن وح صوص عري أو تفقتري أو دابعي إن كيسة دكتور عبد الرحمن عمر كاين عينا شيء يو دكتورة فضية عمر كائن عيناشة والله بدو كنا ولدك كندا أيه بوكا هرت صوص صاري لكن بوكا وح قري أو هل أبوري أو سواء روري أو تاريخ أو لم سواء روري هل جمع عمر كائن عيناشة حاجة اللي هي الكلام بوكا مرك بوكا لو ما يبغى اللي هي الكلام تذكر يوروب كنا أنا أي اللي جلسوا حري الكريان تذكر نورث أمريكا موغوي أمريكا كنا لنا فضية عمر كائن عيناشة أي كلام حري الكلام أدرس كان نور بأدرس كيسي مشهور لقدر يفا فاينتا فهيو كلا حرير كلا أنقنا وهي كوسة لسهل كان أنقا ديار وينا يوجد بينو إن واقرتي إن مركا داود يالبوغان يكفايديس وعن بوغان إن أدل وغري تاريخ دي جهوتي معناها لأن يرادا إن إيو تدكا إن دوني إني وحكا وحكا وغادا لقيسك أفريكا بوغا منحي أكيلا وحي إنفرميشن وحي كتاس من دقال دي سومالي دا جهوتي فرسيسك اللي دقالمي يوربحينو فرابضان هدبا وبوغا سويب ستان يوربحينتو بوغا مركا أخيسان عن إذن نلوغ دكتان لنجا أدبا ما سنتين